kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa diirada lagu saarayay yoolasha qaranka Soomaaliland ku gaadhi lahaa madal maamul wanaag oo dhabaha u xaarta Higgs iyo himilo wanaagsan. Kulankan oo ay wada yeesheen Komishanka Maamul Wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha maamul wanaagga ayaa si wada jir ah loogu gurfeeyay sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha maamul wanaagga iyo sidii loo wanaajin lahaa wada shaqaynta komishinka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha maamul wanaagga oo gooni gooni u shaqayn jiray. Kulankan ayaa kii koowaad ay yeeshaan, waxaana la isla gartay in kulamada noocana saddexdii biloodba mar la qabto. Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada ee Soonyo, iyo agaasimaha waaxda maamul wanaagga cabashooyinka iyo arrimaha shuruucda ayaa si wada jir ah uga waramay sida ay muhiim u tahay iskaashiga laamaha dowladda iyo shacabka Soomaaliland. Waxaan maanta isugu nimid jeedadeena guud ee kulankan uu daaran yahay oo aynu halkan isugu wada joognaa inaynu ka wada tashano sidii loo dhisi lahaa madasha maamul wanaagga, hay'adaha ku bahoobin maamul wanaagga, iyo maxay haytooyeen hay'adda maamul wanaagga si ay ugooda isuga kaashan lahaayeen kulankan uga wada hadli lahaayeen halkan uu naqaashi lahaa bal sidii loo dhisi lahaa madal maamul wanaag iyo sababaha lagu gaari lahaa iyo sidii loo isla jaan qaadi lahaa. Wuxuu kulankan daaran yahay inaynu horta isbarano oo isugu nimaadno maadaama aynu bahwadaag nahay, isku faamili nahay, oo ka wada shaqayno maamul wanaaga. Muxuu yahay maamul wanaagii iyo sababaha bal maxay haytay dibdhaca iyo maxay haytay meelaha ay caqabaduhu ka jiraan sida aynu isla saxdayn, iyadoo aynu taa ka duulayno ayaynu astaynay inaynu kulankan isku dhimaadno dhammaanteen, inaka kasoo wada qayb gelinaa cid kastoo ku taxaquluqaysay bahda maamul wanaagga si taa loo dhiso oo loo joogteeyo. Waxaan u baahannahay inaanu maanta keliya ku ekaan kulankeenina uu noqdo mid sii jira, midho dhalana qaranka iyo maxaynta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku tara, si aynu uga mid noqono ama aynu hore ugu socono oo la jaan qaadno mabaadida maamul wanaagga iyo dalalka horumaray. Taa anigoo maxaynta ka duulaya waxaan idinka mahadnaqayaa ama maxaynta idinku soo dhaweynayaa sida qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen kulankan. Waxaan aad iyo aad u dul istaagayaa muhiimadda ay leedahay maamul wanaaggu komishankan oo dhowr iyo toban sano jiray. Waxaanu inta badan aragnaa isaga oo dabagelaya hay-adaha qaranka si hubinaya adeega ay fulinayaan inuu yahay adeegii loo baahnaa, in qorshayaashii qaranka loo qabtay sidii loogu talagalay, iyo in adeegaasi gaadhay dadkii loogu talagalay. Maanta sharaf bay noo tahay ururada bulshada rayidka iyo Komishanka Maamul Wanaaggu inay iska kaashadaan sidii loo hor kobcin lahaa, loo horumarin lahaa, si transparentna loogu xisaabtami lahaa. Labada dhinacba forum ay ka mid yihiin oo kulminaya ay sameyn lahaayeen sidii loo dabageli lahaa adeegyada bulshada loo bixinayo iyo sida ugu habboon loo qabto in la hubiyo. Muhiimadda ugu weyn ee halkan taalla waxa weeyaan kow, in gacan farsamo, mid dhaqaale iyo mid aqooneedba la siiyo komishanka oo aynu isweydaarsano, oo aynu afkaarta ku biirino, oo aynu ku biirino shaqaalaha, ku biirino oo aynu wax walba ku biirino, iyaguna ay fuliyaan maadaama hay'ad dastuuriya yihiin hawlihii ay qaranka u hayeen. Keliya ta maanta waxaa halkan yaalla waxa weeyaan forumkan la sameynayo inaynu soo jeedino in tusaale ahaan saddexdii biloodba mar la qabto TOR loo diyaariyo, howlqabadkiisu muxuu noqonayaa laga wada hadlo, cid kasta waxay contribute garaynaysaa ay sheegto maxay dhahdaa ay halkaa laga sii ambaqaado oo weligii sida uu ku jiro. Open governance ayaa loo gudbiyay. Open governance waa maxay? Waa in dadka civil society-ga ah, non governmental institutions-ka ah, roolka ugu muhiimsan la siiyo. Marka noqoto isla xisaabtankii dowladnimada waxaanu ka rabnay. Oo iyagu marka ay noqdaan dadka u dhaqdhaqa marka ama activist-ka ah marka dowlad wanaagga iyo democratization-ka ah marka the system-ka aynu qaadanayno aynu ku shaqeyno. Taasoo tiirarka ama bilariska uu ku taagan yahay ee laisla aqoonsan yahay ilaa hadda ee maamul wanaagga loo tixgeliyo la rabo markaa inay qayb ka noqdaan oo xoojiyaan oo markaa ay loobinkooda iyo arfankasigooda kor loo qaado si in markaa u helo adeeg wanaagsan oo dowladda ee markaa ay noqoto mid mar walba miiska saaran oo lala xisaabtamayo. Haddaan kusoo dhawaado markaa nuxurka maanta ku lugkeenna waxaan doonaynaa markaa inaynu si furan uga doodno forumka aynu samaynayno qaabku noqonayo, structure-kiisa waxa looga baahan yahay inaynu ka doodno qol walba maanta aragtideeda
haydiin halkan jooga aynu dhageysano kadib markan marka aragtii ha aruurino hadhow waxaan isku noqonaynaa hay'ad walba decision makers bay leedahay dadka ugu sareeya top level management tii in waxa soo jeedimaha iyo recommendations ka halkeena kulanka dhamaad ka soo baxa aynu marka markan aruurino aynu kula noqono dabadeedana aynu hadhow marka diyaarino TORK ku shaqeynaya marka forumkeenu ku shaqeynayay iyo structure-kiisa maamul qaabku noqonayo aynu marka kulamadeena dambe isagoo aynu isla nimaadno marka xiriiriyaha mashruucda hay'adda asal ayaa sheegay in cid kasta arimaha maamul wanaaga ay sida ay jecel yihiin uga shaqeyn jireen isla markaana maanta laga bilaabo ay diyaar u yihiin inay komishanka maamul wanaaga ay u daba fadhiistaan iyagoo tala iyo hoggaan tusaaleba la garab taagan waxay ahayd maamul wanaaga markaanu ka wada hadalay anagoo ka shaqeynaa maamul wanaag inaan isweydiinay inaynu sii xoojino wada shaqeynteenii asal ahaan iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha kale ka shaqeeya maamul wanaaga waan ognahay maamul wanaagu cid kastaa u baahan ama cid kastaa ku shaqeysa ma aha organization-na gaara laakiin sidee waxaynu muhiimaddu tahay inaynu intayna ka wada shaqeyna isla garano gaar ahaan hay'adaha wadaniga ah ee dantii raasamaalkii wadanka lihi inaynu talooyinkeena ku yeelano aan ay noqono inaynu bal hal foos yeelano oo in maamul wanaaga ka qayb qaadanayno kulli maanta waxaynu ka wada hadli doonaa sidii aynu u dhisi lahayn aan hal forum oo ama aynu ku midowno oo aynu talooyinkeena isugu wada aynu ku wada wadaagno aan inaynu noqono dad u heelan inaynu la shaqeyno maamul wanaaga aan maamul wanaagu waa meesha aanu dhihi wax kasta waxay hagaagayaan ama ay barakadoodu badanaysaa haddii aynu dee wax wanaagsan inoo qabsoomaan waxaa ka mid ah dee hay'ado badan ama dad badan baa ka shaqeeya maamul wanaag laakiinse cid walba sidii ay jeceshahay bay u qabataa inaynu maanta laga bilaabo kala shaqeyno aan dee standardka dowladdu aan komishanka maamul wanaaga uu inoo dhiso inaynaguna fulino tababarada iyo aqoontay hayaan inaynu la wadaagno inaguna ciddii kalena haleelayno innagaa uga farardhuudhuuban ama malal badan cid badan hela marka qoshadooyinka shirkan aan u xiiseynaynay waxay ahayd inay aqoontaa wada dhisano gudoomiyaha maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee somaliland liibaan ismaaciil ayaa sharaxay ujeeddada kulanka wuxuuna tilmaamay qorshaha fog ee komishinka kulankan sida agaasimuu sheegtay waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan kulan himiladiisa iyo inay hiraalkiisuba ayn doonayno inuu ahaado mid fog oo wax ka tara qaran ahaan yoolasha iyo himilada iyo higsiga aynu doonayno inuu qarankeennu ku gaadho dhammaan inay tiirarka maamul wanaaga inta badan ururada maxalliga ah NGOska local NGOskiina ama non-governmental institutionska waxaan loogu yeedho ama civil society-ga ururada bulshada hadday dalado hoogaya hadday kala duwan yihiinba waxa ay ka mid yihiin daneeyayaasha iyo xambaarayaasha xambaara maamul wanaaga sida oo kale marka maamul wanaaga laga hadlayo saddex qolo ayaa budhigu ah ka shaqeyntiisa saddexda qolo ee budhigu ahi waxa weeyaan non-governmental institutionska ama civil society-ga ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa bulshada laftigeeda iyo dowladda dunidu iminka markii governmentalka laga gudbay good governance-kiisa ama maamul wanaaga dowligaada waxaa la marayaa oo la gaadhay in corporate governance loo gudbo oo shirkadaha maxalliga boardskooda iyo investmentkooga iyo siday u sameynayaan iyo shirarkooga siday u qabsanayaan iyo halkay wax marinayaanba la koriyo oo corporate governance forums la sameysto waxaa loo gudbay in mashaariicda hay'adku ay fulinayaan maxalliga iyo kuwa caalamiga ee wadamada ka fulinayaaba ay la qiimeeyo waxani wax ma ka taray aqoontu ma u hadhay bulshadii mashaariicdu sidee bay nolosha dadka wax uga bedeshay marka dee wadada ina sugeysaa waxaad arkaysaa inay dheer tahay oo ay ballaaran tahay laakiin isku tashigeenna oo maamul wanaag uu ka bilaabmo oo participation-ku uu kow ka yahay oo transparency uu ka mid yahay iyo banyaalnimadu oo inclusiveness-ku uu ka mid yahay
هدي اينو دبقنا اينو براكتس كرينو او اينو جوجتينو واح بدل ما اينو قبسن كرينا واحن يدنا امهل علينا واحن اصل اورك محلي اصل او دور في عن اينو كلان كان اينو قبسو ما اسغنا كقيب قاتاي